بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحل سو غاراي هذا هانو ديسو تمن جيرنا وحان وريدين كاين ادونك دافيسا او يدين كاين منيا تلفزيونك عالميغا اس بي سي حرجيسو كلي مغالده هرغيسا وركنا وحاي ديسو تبن دونتاني غودن سعيد ابراهيم قودبدا وركان ودين هينا اوغو واوين هدي اي بها ودل ايدماد كو داون دونتانا وحا كميدا afayeenkii hore ururka al-shabaab sheekh muqtar roob cali abi mansuur ayaa shaaciyay inuu iskaga baxay ururka al-shabaab kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada muqdisho madaxweynaha maamulka hirshabeelle ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista ay ku sameeyeen baarlamaanka hirshabeelle wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Djibouti ayaa la kulmay dhigiisa dalka Djibouti. Gudida dib u eegista dastuurka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa doortay xubinimada uu baneeyay Cabdiraxmaan Faroole. intaasi waa qodobada aan idin hayno kuwa ugu door karoon leh iminkana waxaad u diyaar garowdan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan